إذن كبوليس كيد قبض قلقا يا حرنتو قبل كمدوغا يا حلايسة صوغبتاي إن كبضان لباطن قف ودلن يرا كواسي وسوكر رقيا دمر وقري كويا لا حافظة برسور كتماني عيارة اللو يغانا شاسكا دلن يرا دانو ماس الهور كاني محكمة دا قبل كمدوغو أيا لغو إذي إني فاتيني يندقن حم يغونا تماني عيارة اللو يغانا شاسكا مثل ماذا تراكيش يوغا مني سعيدا كاقعانتو كسو بغيدا الانسان ايا محكمة داكور عديين ادتك ان كسو غبتين وحيا غفو واحشا يوغو نصوبا لغي سيديو ايسكدو بين الانساسي قدومي يعني ادتكان وحن كسو غبني قولو دحليس ايوغو اياركو عياري وحكالي او اي سمينيين يو وحكالو او فلقرنسا او اي هيا سنا عرهن او حاو بحرنا باشان برفايكا وعلى عياري الدارس مركان صوبنا لي وجه بنان كتشوبي ويا عيل إذا قلت بديس كتشري قلت كأنت ويا عن كل مد وعلى رواية قل بس سنة الله حفيز كحر الله أنت قبل كم مد غير دني رضا أن كويدي إن أي كحد بين شرع الإسلام كا لما رتانا أو المحكمة كا صني يعني حكم كريدو دلين تاتي ما توعي تاريخ دوتاي لبادي بشي لحدي بشي لبادي لبادي كون ايوه تضبيه الصبان واحا حفيز كحيرانين كهور كياري محكمة ده سرعالي لباتان ايه ديستان او كو ايه ديستان فلال انشح وما ولبادا ايو حير كا ايو قفين وبغول ايو لحدان ايو افر و اخر خطر كبوشادة ايوه صدح بغول ايوه طوال ايو صدح و داقن لبكو اه شريعة الاسلام سيدا درتين waxaan maxkamada ka codsanayaa inay su'aal ka weydiiso dambiyada iyo nidaamka markii ay booliisku falka ay galeen waxay ka soo qabteen guri ay kireysteen oo ay u kireysteen inay ku sareeyaan falalka noocaas oo kale ay waxay la mid oo aan ahayn mamnuuca oo xaraan sida darteed waxaan ku soo ognay qodobadan 104 300 iyo 310 حركة عدافة الصومالية مرخاتيال مرق موتين واحد مرق موتورة هاي نقرب كي اي ماشا كوها يين او اي اسكو سوورة يين او اي اسكو واحد محكمة دا كعو سرية او محكمة دا حفيف كحيرالتو كعو سرية مردالة او يهي دم بقاس دم بعد rasoorka maxkamadda gobolka madow عبد الرحمن kilwe ayaa ku dhawaaqay xukunka ay dhalinyaradan ku riday maxkamadda gobolka madow halka ay taariikhdu lixdi bishii labada kun iyo toddobiyo tobanka waxaa xaafiiska xeerarinta ee gobolka madow uu soo gudbiyay maxkamadda horteeda horkeenay 29 eeday sane oo lagu soo eedeeyay qodobada 164 oo ah inay bulshada khatar ku yihiin 313 oo ah inay ku xadgudbeen diinta islaamka iyo dhaqanka suuban oo ay meel xun intay isugu tageen ay ka shaqeynayaan wax khilaafsan diinteena iyo shareecada islaamka oo ay ku jaasayeen qalabka maxkamadda horyaal maxkamaddu markay wax ka weydiisay eedaysanayaasha dambiga lagu soo eedeeyay waa qaraal waxay maxkamadda horteeda ka qirteen in ay galeen dambiga xaafiiska xeer ilaalinta gobolka madow uu ku soo eedeeyay inay guri isugu tageen kana shaqeynayeen waxyaalo dhaqanka islaamka khilaafsan oo xun maxkamaddu markay aragtay eeda xaafiiska xeer ilaalinta gobolka madow markay aragtay gungaarka booliska gobolka madow markay aragtay eedaysanayaasha oo dambiga qaraal ah lagu soo eedeeyay markay u ixtiqaalisay ay aragtay dadkan inay ka shaqeynayaan waxyaalo aysan ogolayn shareecada islaamka oo ka soo horjeeda dastuurka waddanka siduu qabo qodobka 9aad ee faqrada 4aad dastuurka oo ah sharci kasta iyo nidaam kasta iyo dhaqan kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamka ciddii qabata ciddii lagu arko waxaa la geynayaa xarig iyo ciqaam badan baa la marinaya markay maxkamaddu aragtay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi فإن لم يستطع بلسانه فإن لم يستطع بقلبه وذلك أضعف الإيمان أرن كان أي تهي أرن مارك بنبحة أو حماسي ولا رب بنبحي أرن كاتنا إلهي سبحانه وتعالى ودينتنا إنه كشه غي شريعة لأن نصوبا أي تهي حاران ذات محرم كراءة أو إسكوت القري أو كسامين أيه واحد دينتنا خلاصا فأثناء المسؤولية كسارن تهي الدولة دائية محكمة ده أو أه إنه إقام ريان سيد اللوغو وانسيولو نباطبها سمحكمة المارك gobolka ugu sameynayo arrinkan uu yahay arrin looga dareenayo ay sameeyeen dhaqan xun oo waddanka soo galay ayna mudan yihiin ciqaab la mariyo mahadsanadu inay tahay macnaha dadkii oo isku taageeriya isha iyo dhagta iyo gacanta iyo wax oo dhan iyo cadta iyo meesha loo soconayo waa zilo
arinkaas waxay maxkamaddu ictiqaadisay wax macnaha zina ah oo xun oo ummadda maaragtay iyo dhaqankeeda iyo shareecada islaamka loogu xadgudbayo, waxaana muhiim ah in macnaha caqabada saaro. Sintaas sidaa darteed go-aanka maxkamadda waxay maxkamaddu ku xunkutay eedaysanayaasha 29 qof ah oo maxkamadda la horkeenay 3 bilood oo xarig ah, 1 milyan oo ganaax ah, iyo wixii wiilal ah oo maaragtay meesha jooga in timaha makiinad looga xiiro, qalabka maxkamadda hor yaalla oo fiqsi iyo xumaanta lagu galayna la burburiyo oo digada laga dhigo oo maaragtay saas lala dhaceyd maxkamadda xukunta. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa oo u dardaarmayaa booliska gobolka Mudug inay arrintan siday maanta usoo qabteen ay uga maaragtay ay arrintan tusaale u noqoto bulshada gobolka Mudug, ciqaabna ay mariyaan kana howlgalaan hawshaas. Sidoo kale waxaan booliska amar ku siinayaa inay dadka timo-jarayaasha oo dadka timaha ka jara oo dadka geesaha u xiro dhaqanka dooriyey in lasoo xirxiro, oo maaragtay kii lagu ogaado inuu dhaqankaas iyo xumaantaas wadanka keenay xaafidka laga xiro xarigna la keeno, annaguna ciqaabteeda maraynaa.